Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Filimkeen wuxuu ku bilaabanayaa Lin Kunin, waa wiil lix jir oo aad u dhib badan, wuxuuna ku riyoodaa inuu maalin maalmaha ka mid u noqdo geesi laga wada boqo. Wuxuu ku soo koro Mareykanka asagoo weliba noolaa waalidkiisa, kuwaasoo ka daal inay maamul baxliyaan ilmaha uu soo dilo, sababtoo ah ma jiro hal cunug oo ku soo dhiiran kara inuu soo dilo wiilkooda. Maalinba maalinta ka sii dambeyso, Lin wuxuu sii wadaa inuu sii dhibaatay macalimiintiisa iyo asxaabtiisa guriga si uu caddeeyo awooddiisa inuu noqdo geesi laga wada boqo. Waxaa laga soo buriyay dhowr iskuul maadaama uu ku soo bandhigayo rabshado iyo fowdo. Maalin maalmaha ka mid ahna, maamulihii iskuulka uu hadda dhiganayo ee waalidkoodii u imaaday asagoo weliba iliga ka jaban, kadibna wuxuu warqad u soo qoray u soo dhiibay Lin. Waxa uuna lamaanihii si xushmad leh uga baryayay in wiilkooda ay geeyaan goob waxbarasho oo kale, sababtoo ah macalimiinta dugsigiisa ma awoodaan inay xakameeyaan asaga. Maadaama waalidkiisa ay caruur dhan asaga ka haysteen, waxay go'aansadeen in wiilkooda dib ugu celiyaan China si uu halkaas ugu noolaado adeerkiisa Juan Lai. Lai waa macalin daayar oo muusikada ardayda ku baray iskuulka. Waxa uuna qorsheynayaa inuu Lin keeno iskuulkan uu asaga dhigo si uu mar walba usha ugu hayo asaga. Dhowr maalmood kadib, Lin ugu dambeyntii wuxuu kasoo degay China, laakiin Lai ayaa wuxuu kasoo daahay inuu islamarkaasba ilbaroorka hortiisa kasoo wado. Kadib asagoo jidka ku sii socdo, waxa uu la kulmay gabar kuleejkiisa dhigato, taasoo lagu magacaabo Ron. Lai wuxuu aad u jeclaa gabadhan muddo aad u dheer, waxaana u soo bandhigtay inay baabuurkiisa soo raacdo, laakiinse way ka diiday. Waxayna raacay taksi meesha marayay. Wada sheekeysigaas yarka ee uu gabadha la yeelanayay ayaa ka dhigay inuu daaho. Xataa markii dambe wuxuu sabab u noqday in Lin uu duqaadkii ka tegay, kadibna uu keligiis garoonka uga soo baxo. Islamar ahaantaasna, dambiilo cusub oo lagu magacaabo Lin ayaa wuxuu u sii socotaa safarkeeda, iyadoo weliba wadatakiis ay ku jiraan waxyaabo qiimo leh. Waxay lamaanaheeda kula hadlaysa taleefanka, waxayna ka wada hadlayeen kiiska. Sida muuqatana, kiiskan waa furihii u horseedi lahaa inay noqdaan milyaneero. Kahor intaysan gaarin bartii kontaroolka ee isku baaro, tuug ayaa kiiskii ka dafay, wuxuuna isaga cararay meeshii. Kadib nin kale ayaa mashquuliyey, taasoo keentay inay weyso inay tuuggii indhaheeda ku aragto. Bannaankana, Lin ayaa wuxuu isku diyaarinayaa inuu taksi fuulo, kadibna tuuggii wax soo xad ayaa ku dhacay asaga. Lin oo mar walba raadin jiray fursad uu ku noqdo geesi laga wada boqo, ayaa ka faa'iidaystay jaaniskan, wuxuuna soo dabagalay tuuggii. Mana uusan ogeyn waxa uu tuugga u bursanayo uu soo xaday iyo inuu soo xaday kiis ay ku jiraan alaab qaali ah. Dhanka kale, Lin waxa uu imaaday laboorkii, laakiinse wuxuu arkay wiilkii uu adeerku ahaa uu meesha ka maqan yahay. Kadib asagoo aad u welwelsan ayuu wuxuu sawirkii Lin tusinayay dadkii transit ku ahaa garoonka, laakiinse ma jirin qof aqoonsaday. Dhanka kale, Lin uu tuuggii ayaa weli is bursanayay. Tuuggii waxaa ku adkaatay in intan ka badan uu sii ordo maadaama cunugan uusan ka haraynin. Kadibna waa uu iska istaagay. Markii hore wuxuu isku dayay inuu ilaaliyo Lin si uga dabaharo, laakiinse cunugii yaraa ayaa weydiiyey inuu kiis soo bixiyo, sidoo kalena uusan wax lacag u baahnayn. Markii tuuggii uu arkay cunuga macanginimadiisa hore ayuu u soo dhaqaaqay, wuxuuna isku dayay inuu la dagaalamo Lin, laakiinse waxaa markaas si xun u garaacay wiilkii yaraa. Lin kuma uusan riyan oo kaliya inuu noqdo gees laga wada boqo, laakiinse waxa uu soo qaatay dhowr xiisood oo kungfu ah, kuwaasoo weliba kaalmaha guwaad kasoo galay. Sidaa darteed aad ayuu ugu fiican yahay dagaalkii inuu nafsadiisa difaaco. Kadib wuxuu furay kiiskii, wuxuuna gudihiisa ka dhexlay bakeelo boombal ahaa oo meesha ku jiray. Intaas kadib waxa uu ku soo noqday taksiilihii, wuxuuna meesha ku wacay booliiska si uu u sheego in bakeelo la xaday. Si kastaba ahaatee, ninkii booliiska waxa uu malaynayay in cunugan yar uu kaftamayo, wuxuuna u sheegay inuu xayawaan ahaan u qaato asaga. Isla waqtigaasna, Lai asagana sidoo kale waxa uu joogaa saldhigga booliiska, asagoo weli wargelinaya in wiil uu adeer u yahay uu ka maqan yahay. Booliiska ayaa ballan qaaday inay wiilkaas soo heli doonaan si uu u dhaqsiyaa badan ee suurtagalka ah. Wiilkii yaraana waxa uu asagoo taksi saaran u soo socday guriga adeerkiisa, maadaama uu yaqaan adreeska guriga. Markii Lin habeenkii uu guriga ku soo laabtay, waxa uu maqlaa codka imaanaya gurigii uu deganaa, wuxuuna u maleeyaa in qof tuuga uu jabsaday gurigiisa. Sidaa darteedna wuxuu gurigii kasoo galay daaqadda, laakiinse waxa uu la kulmay Lin, kaasoo weli wejiga darbe uga dhuftay. Daqiiqado yar kadib, qoyskii waxay isku dayayeen inay joojiyaan Lin sankiisa u dhiig ka baxayay, waxaana soo baxday in Lin uu taleefankiisa waayay markii uu la dagaalamayay tuuggii hore, laakiinse dhacdadaas umuusan sheegin adeerkiisa. Dhanka kale, dambiilaha cusub ee Lin iyo lamaanaheeda oo Lohjang ayaa waxay la joogaan madaxdooda, waxayna ka raali gelinayaan inay dhumiyaan kiiskii, waxayna ballan qaaday inay si dhaqsiyaaban u soo raadin doonaan. Ninkii madaxdooda ah wuxuu ahaa burcad weyn, wuxuuna u ballan qaaday inuu dili doono labadooda haddii ay kiiska soo celin waayeen asaga. Maalintii xigtay, Lai waxa uu Lin u soo waday iskuulka markiisii ugu horreysay. Macalimadiisa guriga waxa u dhigayso, "Waxaa jecel Lai, waxaan la magacaabaa Mrs. Anna." Kadib ayaa wajinta ku sii jiro, Lin wuxuu arkay gabadh qurux badan, taasoo lagu magacaabo Zina, isla markaasna wuxuu aad uga helay ayada. Kadib si kalsooni leh ayuu ugu soo dhawaaday, wuxuuna salaamay ayada, laakiin Lin ayaa soo dhex galay labadooda. Fasalka dhexdiisana,
لين وحو أرددي اسكو فسر كاين اسكو برا إنو يه جيس لغبقو وحوان أوبالان قاد إنو دماتو تبدبالين دونو مركي وسو أكفر يسزينا وي الحوق اسبدا كو عميرنا أساقا لكن تاس بدل كذي وايس بالانسدين كدب كوح عرورها يومدو إنو عنقان يركا إلينا عشر الميلابان أوليقان ما دام معالين كودو سنجوغين حيس داس فسر كبنان كيسنا آنا وحي مغلس جوغ وين وحي نوصو أرد فسر كي أرددي وحي كوكال عرين كراستو دي لكن سوحان أرقنا إن لين وعرورتي أيغا وعشر أوليقي كدي مركي اسكول كي لغي ماضي كوح ويلالو اسكول كواوين كايا او ماضي لين وحي نوشيغين نوسو جودو قاميو هودا كاسو يوغو عاين ولالك وين لين أياد ديد إنو سيا سمييو تاس بدل كي نوحو دمانتو دي كوبالا سيد كون العالمي أو كونغفو أه إنتا اسكدب وحي اسكوه دي ماضي نادي كونغفوغا وحي نبلاوين ترتنكي مركي ورا وحي صوب بنيغا حرفدي فرسموين كالدوان تاسو وقفل بقوني وصوب بنيغاي وحينا تاسي كاركتين دادوينيه ايكو فرحان كديبنا دقالك اياب اللامي اسلا مركي بلين وحو سيفو دوغات كالي ولالك وين مركي اساقو حشونا ايميشي لو بهدلي كوحو يللاها اواوين اي او مادني لدقال ماان لين لكن قفل با وحي كيا بي اي وحو اها وحو هادان سيفو دوغ قوليستينو قراع ايقا ولالك وين اي كوحي يستي وحي اقبلين قول درداس وحينا او بلان قاد اني لين كديق دونان هقاميو هودا هديو او دينو كقوليستي معلين كودي جميع سيقا كاسو لومك عاو مستر ما لنك كالي لي إيجان وحي رادينا ين بكاليهي كدبنا وحي لن توقيا حدا كيسكي وحي نوغو هنجب إنو سعلي كيسكاس سيكاس تباااتي نينكي وحو سيحو شاد لو قرنا إن كيسكاس وكاقا تعونو جيريسا كاسو معجيسا أها لكن وحو وشاق إنو هدا يا تلافن كيسا إسوه كلا سوريديس أو تلافن كجري كواسو أوليبا تساي لي وقتي حاضر كاننا لابدي لماانها وحي كفكران وحي إسمين لهايين وحي نبلا بإني راديان لين لنك كالي معالنكي جمعسيق اي مسترماء يا وحو أركاي أنا إلا كواس أو وضا سعودة وحونا أفيرنا سيئو مسير بدن كم وغضو سيداو كالمعالنك أسيقا حتى وحو جعاليا مستر آنا وحونا قرشينا إنو دوانك ديگان دون ساحيب تيسا كدب لبدو دي وحو وعي آلميتاد كبدو كوليغا وحونا أيق واديكسينا يتصاليال سيو عرورت وحو برو وحو كبدو كتورا إلاي وليو أسيقا أنا فيلينين وحو نكواد إنو كوحان وجي أسيقا أرنتان وحي سعتين عبارة إلا مركي دم الله سنكيس وليك بدن كإماضي لين أيا وحو دريما إن أديركيس وقراعا يا مستر ما وحونا او بلان قادين وارقز دونو كدب ايضو لقدين ايو لاي ايا كرقز ميرقز اسكفدي كدب نانا ايا لسو فريس اساقا انا ايضا ايوه لولسنيد صوبتا وحي اركيس انجوك لغولو فناي دور جار انتا اسكدب لين ايا ماشي ماضي وحونا او شيغا انا اني اديركيس بس شوكانساتو وحونا رب انو او قادين اي سيستح وجع ايشا اساقا لاي او حناقسان ايا او شيغ ويلكيس انو وركاز يوجيو لكن سلان ايا سيحوغا قوليق اني قعما اسخبصدان مستر ما وحو اركي ارنتان او سمينا ويلكا وحونا اسوغو آدو حناقصن كو ايدينا الاي ان انا اي دريمي سراحة الان ما دام وحيابي سنجعل رسنين اوسو بندقاي ايدو ايولي بدتكي واد اركايين انا ايدو حشينوس اي ميشي كعررتي كور انتو سن راليقنين لاي كدب ايدو لو قدو جرحي سدي مستر ما اي تكواندو كدب وحو بلان سدعيارني واد الالان مركي ورما ايا كو غصر هادلك عنقا لكي مركي اوو قاد ان عنقا ادبكا تاه دقالكا وحا اوو قلاديني واد الالان وحا وحتا اسكحر هالقا عن سي اوو عد ديكرتيديسا si kastaba ati kalsoonidiisa xadaafka ah ayaa ka dhigayso inuu si ceeb ugu guuldareysto wiilkii kadib wuxuu iska furay maradii gacantiisa ku xirneyd laakiin sawli wuxuu ka adkaan way asaga caruurtii meesha joogtay aad ugu faraxsanaa lain waxayna ka sii xanaajinayeen mister ma xataa lain jacaylkiisa zeena ayaa la yaabnaad asaga uu dambeyntiina si lama filaan ma wuxuu feer wajiga u dhufta maamulaha asagoo isku dayaya inuu weeraro lain maadaama ana ilay ay mas'uulkii yihiin cunugan sidoo kalena waa inay qaadaan mas'uuliyadiisa dhaqankiisa rabshadaha leh halka ma asagan la iska fasaxay iskuulkii kadib Ziina waxay siinaysaa Liin daawo isaga daawiyay calaacashiis oo ka dilacsaneed kadib asagan waxa uu tusay bakeelihi Ziinana waxay ka amaatay inay u soo heenayso Maalmeer ayadoo wali barabtay inay ku ciyaarto kadib koox wiilal ayaa ku cusanay Liin inuu ka dhigo xirtiisa sidoo kalena waa ayaga bar kung fu Liin isla markii waa oo galaaday wuxuuna wiilashii u magacaabay wiilashii kung fuuga isla markaasna Li Ijang waxay soo jeemay albaabka gurigii Lei si ay u raadiyaan kiiskii wili xataa qofna umaysan sheegin wax liisa ku dhex jiray marka laga rabo inay sheegaa inuu xayawaan ku dhex jiro kadib waxay heleen kiiskii oo ebera iyo waliba sidoo kale diidin rabaayad aha oo joog guriga Lay kadibna way soo qaadeen waxayna u geeyeen madaxdooda ninkii madaxda aad ayuu xanaaqay maadaama uu waayay wixii uu rabay kadibna wuxuu soo diray gabdhihiisii dagaalyahanada ahaa si ay u soo weeraan Li Ijang kadib gabdhihii waxay xireen Li waxayna Jang ku amray inuu bakeelaha keeno si uu badbaadiyo nolosha lamaanihiisa habeen kaasna Lai iyo Lin waxay soo aaday maqaayad waxayna halkaas ku sheekaysanay muddo aad u dheer Lai waxa uu daaha ka qaaday inuu jacayl u qabo Ana
aad ayuu nagu murugood markii uu caay ayada intii lagu guda jiray xilligii qadada. Maalintii xigta waxaan aragnaa Line oo gacanta ku haya warqad balansi ah, waxaana warqadda ku qornaa in ma ilay ay labadu ku tartamaan ana horteeda, sidaa darteedna ayada ayaa dooranta tanamaanihii nolosha ku midoobi lahaayeen. Ma isla markiiba waa u ogolaaday maadaama uu arkay in meesha ay ana ku jirto, laakiinse markii uu meesha lagu balamay uu tagay waxa uu ogaaday in wiilka yarka uu beentan oolan uu asaga abaabulay. Taas beddelkeedana Line asaga ayaa rabay inuu la dagaalamo Ma, wuxuuna kula ballamayaa inuu ana ka fogaado haddii uu guul dareysto. Ma uu diiday inuu aqbalo sharadkaas, laakiin si kastaba ahaatee Line ayaa weeraray asaga. Markii uu dagaalkii dhammaaday, Ma ayaa meeshii laga saaray weliba asagoo gacantiisii laga jabiyey. Kadibna Ana ayaa ka celisay wiilkii yaraa in intan ka badan uu sii dhaawaco Ma waxayna aragtay warqaddii sharadka. Markii ay aqsay warqaddii, waxay aaminteen in warqaddan uu soo qoray Lay, waxayna aad u xanaaqday dhaqan xumadan uu kula dhaqmo ayada. Taas beddelkeedana Lay asagana wuxuu ka xanaaqay wiilkii uu adeerku ahaa, wuxuuna ku qeyliyey Line maadaama uu jir xiriirkii ula lahaa Ana. Kadibna wuxuu u sheegay inuu ka dheeraado asagoo ka codsaday inuu isaga tago. Line ayaa warkaas si dhab u qaatay, wuxuuna u soo ligay gurigii Ana iyadoo weliba uu roob da'ayay. Lay wuxuu cunugii yaraa ka raadinayay meel walba, kadibna waa uu nafis markii ay soo wacday Ana iyadoona u sheegtay inuu gurigeeda joogo. Isla mar ahaantaasna Jang waxa uu joogaa gurigii Lay asagoo raadinaya bakaylihii, mana uusan helin cabaar oo uu raadinayay. Kadib asagoo ka cabsanaya in la dilo saaxiibtiisii Lay, wuxuu go'aansay inuu la kulmo Line, wuxuuna u sheegay bakaylaha laftiisa. Maalintii xigtay Lay iyo Zina iyo Ana waxay joogaan isbitaalka si ay u arkaan Master Ma. Kadib ayagoo la hadlaya ninkii soo dhaweynta fadhiyey, Line indhihiis waxay soo qabteen wargeys hortiisa yaalay, waxa uuna ku qornaa sawir bakayle xayawaana kaasoo la aqoonsan karo sababtoo calaamad ayaa wejigiisa ku taalay. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in bakaylahan uu yahay nooc naadir oo mucjiso caafimaad leh, haddii loo adeegsado si cilmiyeysanna waxa uu dhalin karaa daawooyin dhowr ah, isla markaasna wuxuu badbaadin karaa malaayiin qof noloshooda. Hase ahaatee waxaa hada qaar ka mid ah dambiilayaasha waxaana baadi goob ugu jira ciidanka booliiska. Kadib caruurtii waxay u sheegeen Ana inay ayaga hayaan bakaylaha, kadibna waxay sii aadeen gurigii Zina si ay u soo qaadaan bakaylahan. Laakiin waxa uu maaday Jang asagoo weliba ka baryaya bakaylihii sababtoo nolosha lamaanihiisa ayaa khatar badan ku jirtay. Kahor intaysan hadlinna, Jang madaxiisa oo caleeshiisa shaqaysta ayaa afduubtay dhammaantooda. Line ayaa gadaal looga tegay asagoo la dagaalamaya laba ka mid ah nimankii, halka kuwa kalena loo wada meel lagu qarinayay. Haweeney ka tirsaneyd kooxda dambiilayaasha ayaa u sheegtay Line inuu bakaylaha keenay meel ay u tilmaamtay waa haddii uu rabo saaxiibadiisa inay noolaadaan. Muuqaalkan xigana Lay iyo Line waxay ku sii jeedaan meeshii caruurta lagu qariyey, ayagoo jidka ku sii jirna waxay soo iibsadeen bakayle si ay u qiyaameeyaan tuugadan. Markii ay soo gaareen goobtii, Lay wuxuu go'aansaday inay joogaan albaabka, kadibna ay caruurta caawiyaan markii ay banaan ku soo cararaan, halka Line uu gudaha galo asagoo wada bakaylihii beenta ahaa. Kadib waxa uu ka dhigaa ninkii madaxa dambiyada ahaa inuu furo saaxiibadiisii kahor intuusan u gacan gelin kiiska. Kadib markii uu maamulihii ogaaday in been loo sheegay, kooxdii ayaa waxay bilaabay inay kala cararaan, sidoo kalena tuugadii ayaa soo buursanaya ayaga. Laakiin Line wuxuu ku guuleystay inuu la dagaalamo dhammaantooda. Weli Ana ayaa ugu dambeyntii meeshii laga watay, kaliyana Zina iyo Line ayaa waxay u suurto gashay inay baxsadaan. Kadib markii Lay uu ogaaday in Ana ay maqan tahay, waxa uu sheegay caruurtii inay ordaan intii suuragal ah, kadibna ay Ana soo celiyaan. Laakiin nimanka ay ku qabtay ilbaraqsiyo gudahooda bannaankana, Line waxa uu sheegay Zina inay wacday booliiska si ay u badbaadiyaan Mrs. Ana. Waxa uu arkay ayagu hawada saddexdeeda xargo kula xiran. Kadib markii uu arkay in dhimashadiisa ay dhowdahay, Lay waxa uu dareenkiisa u sheegtay Ana, ayadana isla markii waa u jawaabtay. Line waxa uu soo cararay si u badbaaday ayaga, laakiinse ma uusan ogeyn inuu ku jiro daban ay u dhigeen gaangiskii. Kadibna dhinac walba ay isaga soo harereeyeen, waxayna weydiinayaan halka uu bakaylaha joogo. Asagana waxa uu si dhiiran ula dagaalamay dadkii waaweynaa, laakiinse dagaalkii waa uu joojiyey markii uu madaxdeeda ugu hanjabay inuu jaraayo xarigga ay ka soo laalaadaan Ana iyo Lal. Kadib asagoo si kimeer uga dhiman tahay inuu jaro xariggaas, ayaa waxaa si lama filaan dhowr qarax uga dhacay meeshii. Ilbiriqsiyo kadib waxaa goobta soo galay wiilashii Kungufuga iyo Master Ma, kuwaasoo dhinacooda ahaa. Kooxdan waxay u maadeen si ay u badbaadiyaan ayaga. Kadib dagaal ayaa ku dhex bilaabmay dambiilayaashii iyo wiilashii, halka Master Ma uu asagana la dagaalamayay gaangiskii kale. Dhammaadkiina, ninkii madaxda ah wuxuu jaray xariggii, wuxuuna ka dhigay in Ana iyo Lay ay si xor ugu soo dhacaan dhulka. Isla markaasna caruurtii ayaa xoog isbiday, waxayna weerareen ninkii madaxda ahaa ayagoona markaas ka adkaaday. Kadib booliiska ayaa imaaday, waxayna badbaadiyeen qof kasta. Waxaa la ogaaday in Lay Ana ay ku xayiran yihiin meel tuba ahayd, taasoo u suuragelisay inay nafsadooda halkaas ku badbaadiyaan. Iskuulkan waxa uu qabanayay barnaamij uu Lay ku luuqeynayo hees uu u qoro Ana, taasoo hadda hasaawo kala dhexeeyo. Laakiinse waxa ugu muhiimsan ee bandhigaas ayaa ahaa bandhigii ay sameynayeen wiilashii Kungufuga. Filinkiina halkaas ayuu ku soo dhammaaday.